gudoomiyaha gobalka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho injineer cabdiraxmaan cumar cismaan yariiso ayaa maanta kulan la qaatay ku xigeenka madaxa amisom ee soomaaliya wariyahayga kafeeya daahir ibraahim ayaa warkan faahfaahinaysa gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho injineer cabdiraxmaan cumar yariiso ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka madaxa amisom ee soomaaliya simon mulongo waxayna inta badan ka wada hadleen nabadaynta dalka gaar ahaan caasimada magaalada muqdisho labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xiriirka iyo wada shaqaynta gudoomiyaha ayaa u mahad celiyay midowga afrika ciidamadooda isagoo ku ammaanay sida geesinimada leh ee ay ugu soo gurmadeen walaalahood waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka wada hadlaya sidoo kale waxaan uga mahad celinay midowga afrika ciidamadooda sida geesinimada leh ee walaalahood iyo walaalaheen ay noogu soo gurmadeen ilaa haddana dalka u joogaan soomaaliya si kooxaan argagixisada meel looga soo wada jeesto waxaan aaminsannahay in ay runtii ay guulo fara badan laga soo gaaray arrimaha la dagaalanka argagixisada marka loo fiiriyo dalalka kale ee ciraaq iyo afghanistan oo runtii caalamku lacago badan ku bixiyo haddana soomaaliya inay mar walba ay guulo fara badan ka soo hoyaan haddana sidii lagu dardargelin lahaa waxaan kala hadalnay si muqdisho amni u noqoto waa in shabeelooyinka laga xoreeyo kooxaha argagixisada arrimahaasoo dhan marka aad iyo aadan ugu faraxsannahay we have also reviewed the security status of mogadishu and agreed on a number of measures to be taken to strengthen further and bolster the security of this great city mogadishu is not only the center the seat of government but also the home of all of us and over 3 million or so Somali nationals and international people. Kafeeya Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.